waa nabadoonka makane ee shabeelaha dhexe oo ay barbar fadhiyaan aqoonyahanno waxgarad iyo odayaal makane ah oo diidan go'aan qaadashadii xildhibaan cabdifataax qaasim ee la xiriirta xabalashada kursiga beesha oo deegaan doorashadiisu ay ahayd baladweyne. nabadoonka cilmijido ayaa ugu digay xildhibaan cabdifataax qaasim tallaabada uu qaaday waxa uuna faray inuu ka laabto go'aanka uu ku wareejiyey kursiga beeshiisa. cabdifataaxow beelfabuuro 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 waa kula hadlaynaa. meesha lagugu soo doortay waa gobolka shabeellaha dhexe, khaas ahaan gaar ahaan gurigayday ahayd. 45 casaan meesha degneen, habeen iyo maalinaan wada dardaarmaynay, sidan ogaantaan u wada ballanay beesha oo 4 makan oo jowhar. ma waxaan kaa filanaynin waxaad maanta naga kaa qabtay. mar labaad haddii waxaan ugu soo noqonaya, anna waa dardaaran wiilkaydiiyow, waxaad samaysay makana kuma farxin. runtii makana kuma farxin in sidii adoo kursiga iska leh waana lagaaga horay waana lagaaga dambaynaa. haddii ood wiil noqoto fiican waa kusoo noqon doontaa. sidii adoo iska leh in hadba meel adoo cidna la tashan aad tadan diraad shabeellaha dhexe lagu soo celi hiiraan mansalkii aad makana ku tumatad wax anfacaya ma aha. waxaan kaaga digaa ama aan kaala dardaarma oo wiilkaydii aan kaala dardaarma. karaamadana ha iska qaadin, makanana meel ha aga dhicin, sharaftaadana dhoor, sharafta makanana dhoor. adoo mugba sidaad rabtid aan ansixaynin, runta makaan kuu sheegno, sidaad adiga rabtid makanaa kaa badan, shali dadkii ku siyaa haddana kaa qaadi karo, ilaaha kaa qaadi kare. haddaad nin toosan noqotidna waa kuu dhaafi karaa, laakiin waxaad hadda bilowday taaftaafkaada wax qurxan ma ah. cid kaa yeelaysana male, runta markaan kuu lahadan, cid kaa yeelaysa malehen. ugaaskaa wadaiyo makanaa wada hadlay, aqoonyahaniintii makane iyo waxaa wada hadlay odayaashii, meel kastoon joogna baydhabay, ilaa xamar, ilaa jowhar, ilaa beledweyne, warkaayna iyo shirkaayna iyo go'aankaayna iyo awooddayna tolada waa isgaartay. waxaad samaysay aad baa laaga xumaaday, mana kuu suurtagalayiin. dhinaca kale, qaar ka mid a kasoo qaybgalayaasha kulankan ay makane isugu yimaadeen ee ka dhacay jowhar ayaa fariin isku mid ah u diray xildhibaan cabdifataax qaasim oo makane ku matal kursiga baarlamaanka ee federaalka. waxaan aad iyo aad aga xunnahay waxyaabihii uu ku kacay xildhibaankeena cabdifataax qaasim. haddii aynu nahay dhallinyarada beesha 4 makane guud ahaan iyo odayaashayna, arrinkaasi aad iyo aad ayaanu xunnahay. waxaanu jecel nahay in kursiga doorashada lagu celiyo magaalada beledweyne ee asalka noo ahayd. annaga mansabkeenna iyo makaankeenna iyo sumcadda iyo sharafta aan leenahay beesha makane wax la wada ogyahay wax qarsoon ma aha. nin dana gaar ay watana inuu ku dhumiyo arrintaas siyaasaddiisa oo isagoo isticmaalaya uu kursigii deegaan doorashadeenna iyo beledweyne ku aseesnaa in mataqaanaa uu jowhar u soo raro, taas annaga ma aqbalayno. rajoor haddaan nahay magaysa arrinkaa uu xildhibaanka uu sameeyey waan ognahay. guddiga doorashooyinka waxay soo gudbeen waa haynaa liiskoodii warqadoodii ay kaga hadlayeen arrimaha ku saabsan doorashooyinka. kursigii 109 wuxuu ku asteesnaa gobolka Hiiraan, laakiin markii baarlamaanka la horgeeyey waxaa ku dhacay isbeddel in lagu sameeyey oo kursigii loo soo wareejiyey Jowhar. ma ahan middaas midaan qaadan karno. ahaantii dadka ku doortay waxay ka yimaadeen Hiiraan. aad ka warqabto maanta inaad tidhaahdo aad iin karto dadkii shalay ku doortay aad kursigooda ugu fadhiisay, maanta inaad tidhaahdo nima aqaano gobolka shabeellaha dhexe idinku wareejiyey, anoo adeegsanaya awooddayda iyo siyaasaddayda danaheega gaar adeegsanayo in anaka in karto aadna samimeena gadato, taas kaama filanaynin. bifaallokon waxaan kaa codsana ama kaa codsanayna beesha makanaa kaa codsanay kursiga meeshiin ku soo celisid. waa haddaad macnaha makana dhaqankiis iyo qiimayskiis iyo macnaha baaridnaha intmaad makana wax ka dhumna anaga ma rabno, kursigaas ku soo celi meesha. maalmahanba waxaa socotay xawlashada kuraasta xildhibaanada qaar, wuxuuse cabdifataax qaasim noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee hir shabeelle ka soo jeeda oo laga warhelay xawlashada uu ku sameeyey kursigii beeshiisa. abukaryare, raadiyahay telefishinka City, Jowhar.